السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنك استوى وقتك عاد لو يري طبعا دقيقة وح عاد ويروي يخلص وحن سلام يا دمان بلشد كل الدوين قدونك وجوهر ريو مش رايح أنت حمنا برمنا كشرف تله السمة ده نضدك خلو ما شرف كا مرت شرف كا ويجون مش يمعدك استوها آته مركو روح عن الله إلهن كعب سنو النبي محمد صلى الله عليه سبحانه وتعالى وين غرب عن كهرنا وحين هو جبير الان فلنا دليل مستقيم كاغب سنة إلهه كل صونا عنه أنا عابد أنت كاريكرنا أنا كبغنا أنت أن كاريكر تاسو أنت إن وحير هذا الكيان عطنين لجوجية وسع ذا فضلا هذا الكجوجية الله أكبر الله أكبر الله أكبر جل وعلا وحال ماذا عيق وقرنا يسان سعيد محمد حرسي إن هذا الكيك وحن كفري إن خير من أزجت القوي أمين إن سعيد محمد حرسي سري يقود وحن كل شيء مقارد آيل كنسا قال بغل يكونتن يكودي وحن دوكسا هو سرد حي بربارين تدين تان قصة وقات مقارد آيل دوكسا سرنا سكندري فارح ومار هرقيسا عندما غلب سرنا وحن كبيري كنسا قال بغل لحدن يتضبادي تخصصك للدوان يكليك للدوان دي بدأ يجودها با أيان لاه هل كان دير أيان لاه وحي كلو تاريخ ده انت أكبدا بعد كأغرسان دون تان أرنت تاريخ نوريتك بنتو لان مركا قصوة بلابو بنتو لان وحانا هرقو قهر يو سوي ديي بنتو لان رسالة الدولة وفرق مركا ترير قارسينا بنتو لان انت هذا كالاتو انان ميليه ان كوكا لقبن شرني ايو ميليه ان حمر حافظها لحظة ضاها aan ka gudubno dowlad aan leenaa dhisanno ka bacdi dowladdaas ay noqoto dowlad inta barnaamij dowladeedaha leh golayaasha kala duwanaa leh golihii wakiilada golihii baarlamaanka golaha garsoorka hanaan dowliga leh dastuur leh shaqeexid leh hanaan iyo hab la raaca leh hay-ad walba ay waajib leedahay waajibaadkeeduna kala qeexan yahay system dastuurina ku shaqeynaysa leh وحن كغيب قاتي هل جن كوجب الله رأي ذلك كسر ده قال كإلا إيو أنت حبس يا كسر أبو هاي توب يعني هو كحرنا مدة لحسن دورة وحن سوق لي ذلك يض كسر ده قال عروس قال كأي كغيب قاتي وحكوه جامعي إلا إيو مانت هي أن كتشرة جوب ما تشرت بنتو لأن هول قال خج الشيء ده قال وأن كم مغنا ويرتاح لما الشيء يخرج مدرس سيدي العطن كسنة وصدم كسنة وهذا وجود دمي سيدي البربر كيا هي لباتنية وحي الله وهذا أنت ما بقول كشرية وحن تاجنا جاب كسة وودن كل جود فاعي وحن توقع كرنا غي جاب كسة وضد كيسكو هرك كشرة وحن كغي بقول يي جاب كسة حلب باهم وحن كغي بقول يي لانك الدين تا نعلم ما بنا دين في يقان وحن هاي ندقن كي يقان وحن ندقن وملتريا أو عداية ومدري السوق شقيه إذا كانت تخصصك تربط كله أنت أصلا في رينا يوم مركب بنتو الآن يوم مرحلة هاي مرة يسوع يوم مالهم بيت يسوع مرتاي بنتو الآن ويس سكت وتدي لو تطلع قري واحد بدون هو مرنا وائل جاري هو وائل جاري لكن واحد لو وائل هو بيش كب حداي أمن ولا أمان يا بيش كب حداي أمانة دي يا أمن جوا بيش حداي إيوه رقاله واحد من لغدي رقاله ذلك شخصي ما ملك اسمه هذا wax kale oo aan ku tirin kara ma jiro wax xuquuq waa baarlamaanka iyo ugu sareeyay ayaa xuquuq waa way ku galaftay inay ku qabsadaan oo kula dhagan bay ku kalifto wada adag oo xunay mara ayay gaadhay waxa qaray oo baahi silicba u dhintay ciidamada qalabka siday oo wax xuquuq waayay waxa meesha ka baxay hanaankiis iyo siyaasadda kala dambeynta hanaan dhan walbaba iyo heer shaqo iyo habraac la raaco intaba waa dhumay waxa madaxa laga gooyay xoogi ciidan oo dhismi lahaa oo loogu talagalay dalka difaacaysana ku filaadaan waxa tusaale idii ah kontan afraad xerada dadka hadda jooga waxay ogyihiin dadka dad fiirisaan waa tagi doontaane baahalkan daayirkan qorilaha la yaday oo kaade baahi darteed iyo sila waxaa gaajo u dhintay in badan oo fara badan iyaga ka mid a cid ka naxaysay cid og iyo cid laxa u haya midna ma jiraan waxaa la qabtay waxyaaba badan xagga maxaan ku rada haddaan u guddo marka masalan amniga aan ka bilaabo inta kaleeto way waa badan yihiin waxyaaba aan doonayo inaan ka hadlo laakiin dee waqtigii waaba koobanba waxba lama oran karo lama oran karaba toban daqiiqo laga hadlaya
iyadoo laga duulayo dastuurka u yaalla Puntland habraaca iyo shuruucda iyo ujeedooyinka doorashada loo dejiyay Puntland 2019-2024 gaaraya kala duwan xukuumadda dowladda Puntland waxaan ku rajo weynahay haddii ilaahay ibn ilaahay ina qabaliya inay ka soo baxaan natiijo fiican aragti fog dhammaystiran dhan dhaqan dhan maxaa kana tujumaya dadkana naxaya maxaan ku raadayay baalka baad hoos u gaabiseen baarlamaankana ay si fiican ugu naxariistaan dalkooda dadkooda si looga fogaado waxyaabihii dhacayay maamuladii hore oo jiray oo ay noqotay hal qof aan wasaarad shaqo haysaa jirin oo ciidan shaqo hayaa jirin oo cid shaqo u qaadata aysan jirin dhaqaalaha dalku marka inuu noqdo isagaa number one wax kasta oo laga sheekeeyo dhaqaalihii baa number one sababto qofku nolol buu u baahan yahay amni buu u baahan yahay amniga ka bacdi nolol buu u baahan yahay sida awoog nabi ibraahim uu ku yidhi markuu kacbada dhisayo rabbi ahlal baladi aamina warsuq ahlahu min asamaraat irdaaqdii waxa ka horreeya amniga amni waa ka horreeya amniga marka maxaa ku dhacay arabigii waa la baktiyey muxuu ku noolaanayaa marka ninki muxuu wax ku qabanaya xagee dalku gaaraya markaas sida aada la socotaan mudan ayaa idinku aad iyo aad u mahadsan dhaqaalaha maamulkiisa si fiican baan wax uga bedelaya sida habka loogu dhaqmo dhan waa bedelaya waxaan ka dhigayaa dhaqaala tayeynta kobcinta marka hore kow ilaah jira abuurid cusub maxaan ku rahday la dagaalanta musuqmaasuq iyo dabaqyada la dhisanayo oo meel walba ninkii maal xoogaa shaqeeyaaba uu dabaqyo dhisanayo waxaan u bedelayaa mid beekaansan mid habaysan mid lagu dhaco sharci mid lagu dhaco qoodaynta golaha wasaaradda la soo diyaariyey golaha baarlamaanku una baasgareeyey mid lagu dhaqo markaas wasaaradda maaliyaddu waa dakhli abuur dakhli ayay abuurta wasaaradda maaliyaddu wasaaradda abuur markay dakhliga abuurto waxaan sameynayaa xisaabiye guud waxaa lagu qaybinayaa boqolleyda saamilida meesha taal bangiga ayaa lagu xareynayaa kadib odhadka ayaa kontaroolaya inuu ninkaas wax qaldiyo in kale qolo walbana waxaa loogu shubayaa accountkeeda waxaa loogu shubayaa qaybteeda qoondadeeda ay heshay madaxweyne dambe oo la ag fadhiyayo oo dhaqaalo loo ag fadhiyayo iyo wasiir maaliyada dambe oo ugaar cararaysa noqonayo dadka ka baqayo cararaya ma dhici doonaan insha allah haddii ilaahaydu halka bangigaasaa laga xidhiday wixii deeqo la helo naqaabka hanaanka sharciga baa la marinaya waa in la keeno golaha wasaaradda la keeno baarlamaanka la keeno qoondadeedis lagu dhaho ama kayd laga dhigo yaa loo baahan yahay haddii ilaahaydu arrimaha amniga waxa weeye xalinta dalka guud ahaan dhibaatada amniga ka jirta waa lagama maarmaan maanta waxaa jirta meel walba inay marayaan ereyga xisadu ay marayso waxaa jirta magaalooyinka waaweyn dhaqdhaqaaqooda inuu adkaaday waxaa jirta in nimankii haldoorkii dalka maxaan ku raadahay lagu laynayo maxaan ku raadahay bannaanka suuqyada lagu laynayo la waarsanayo caruurtii dumarkii haweenkii cid kastaaba madaxa laga toogo inta birimageedada ahayd laga tooganayo madax waxaa dhacday marka in dibuuriska amnigu wuxuu ku dhisan yahay marka hore in qofka xirfadiisa la baro xirfadiisa qofka markii la baro markaas la baro marka hore tababarka takhasusku gelaayo kabacdina hab farsamo loo abuuro iyo xirfadda uu yeelanayo kadib la hawlgeliyo buu u baahan yahay intaa markii loo tababaro dhaqaalo dhammaystiran buu u baahan yahay xuquuqdiisa u baahan yahay mishaar iyo agab iyo qalab kale ugu shaqeeya buu u baahan yahay inaan samayn doono insha allah haddii allah idmo mushaarkooda joogto ay u helaan waxaan qradaayay ayaa lagama maarmaan oo isan gidaarada ku baktiyeen in la kordhiyo baa lagama maarmaan waan kordhinaya haddii allah idmo mushaarka waa la kordhinaya hay-adaha dowladda waa la kordhinaya ciidamada difaaca ee Puntland waa hadda dhisan sida ciidanka booliska ciidanka daraawiishta ciidanka maxaan qradaayay asluubta nabad sugidda ciidamada khaaska sida ciidanka marinka halkan hawshaayo iyo BSF waa ciidamo runtii qaarkoodna logisticali xoogaa dhisan yihiin qaarna logisticali ay arrintooda aada u hoosayso waxaa wax ka bedelaya waxyaabahaas oo dhan haddii ilaahay idmo in kor loo qaado ciidanka dhan walba xagga maxaan ku radaayay maxaan ku radaayay marka waxaa lagama maarmaana oo aan haatan aan xoogga saari doona kor u qaadida maxaan ku radaa ciidamada iyo xooggoodii awooddeeda waxaan xoogga saari doonaa tixgelinta arrimaha bulshada iyo tacliinta dad iyadoo lagu darayo akademiyin farsamo iyo kuwo maxadiyo
جنرال سعيد محمد حرسي وقتي وكان ماضي أبو ماسن تاي الله يرمدنا كحجة وحنو يرينا مرشح علي حاج ورسمي هذا عطك إيشيسان الحمد لله رب العالمين أنا جو حي قرآن تاريخ لآخر كرهال ساعات أبو يران أبو ماسن تهين